shaahu waxa uu ka mid yahay cabitaanada ugu badan ee dadku isticmaalaan. Makhaayadaha lagu iibiyo shaaha ayaa waxaa ka jira mashquul badan xilliyada galabtii iyo subaxii oo ah labada waqti ee dadku ugu shaah cabis badan yihiin, iyagoo goobahana ku falanqeeya hadba wixii cusub. Magaalada Burco ee gobolka Togbeer waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnaa hadal haynta kor u kaca qiimaha shaaha. Lix ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxiyaha shaaha baraadka ah ayaa loo taxaabay xabsiga xalay kadib markii ay kordhiyeen qiimaha shaaha kana dhigeen 1,500 halka markii hore uu ahaa 1,000. Xogeyaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheikh Cismaan Nuur oo aan wax ka weydiinay xarigga mulkiilayaasha maqaaxiyaha ayaa sheegay inay jirto arrintaasi, waxaana uu ku sababeeyey inaanay jirin kor u kac ku yimid maceeshada. Nimanka iyaga maqaaxilayaasha ah waxay sameeyeen wax la yidhaahdo fawdo, waxay sameeyeen wax la yidhaahdo sixir baran aan dalka ka jirin. Waxay sameeyeen tallaabo ah inay u arkaanba inaanay dowladiba jirin, dalka sixir baran kama jiro. Sonkor qiimaheedu kacay, haba yaraatay ma jirto. Caanihii xooluhuna barwaaqaaba Ilaahay mahadii lagu jiraa, iyaduna waa la mido maalin ay ka jabiyeen caanihii lagu darayo shaahana iyana ma ay jirto. Marka dee qofka muwaadinka wuxuu xaq u leeyahay Cabdirasaaqow in uu haddii wax cabatiri jiraan, haddii qiimo ku kordhay oo ganacsatada kale kaga yima ay jiraan, oo u arkay wixiisani inaanu isbixinaynin xaq wuxuu leeyahay xafiiska dowladda hooseyba. Isla markaana waxay macnaynaysaa 1,000 baa la siin jiray koobka markay 1,500 ka dhigeen 900 konton bay macnaheedu kordhiyeen. Waa wax aad iyo aad iyo aad iyo aad xunuun fulxun, kamana yeelayno qofka muwaadinka ah wuxuu isagu go-aan ku gaaro inuu dadka kula dhaqmo. Mas-uuliyadda dadkuna annagay na saarad lix baa imkaxa. Qaar ka mid ah mulkiilayaasha maqaaxiyaha oo aan iyaguna wax ka weydiinay dareenkooda ayaa tibaaxay in maciishada gaar ahaan sokorta iyo dhuxusha oo ka mid ah adeegyada shaaha lagu kariyo ama lagu daro inay korodhay, taasna ay u qaateen inay qiimaha kordhiyaan. Waxaan iibinayna caanaha geela mooyaane wax kalba way kaceen, xabadii dhuxusha ahayd barxashiishkaha waxaa kaloo kacay sokorta 48 baa laga siiyaa. Haddii fijaanku la arkayo marka la kiciyo wax kale la arkaynin, waa dhibteeda leedahay. Imikana waxay maraysaa 29 dadada dhuuxo baa inaga sii jiray 7,000 oo shilin, imikana waxay maraysaa 105,000 oo shilin macal xamaalkeedu deesaasaa keentay sababtaasaa keentay inuu qaldaro. Waxaweyaan horta anagu imika maanaan kordhin oo shaaha 1,000 baanu siinaynaa, laakiin daniba waa nagu qasbaysaa inaan kordhino, waayo wax walba way kaceen dunida oo dhan, wax walba way kaceen. Waxaan kicinay ma jiraan, waxaa nagu kacday dhuxushii baa nagu kacday oo 6 laga siin jiray imikana 9, sokortii baa kacday oo $24 ahayd oo imika $30. Wax jaban wax jira, caanahuun baa jira. Ganacsatada bakhaarleyda iibiya sonkorta oo aan iyagana wax ka weydiinay qiimaha la sheegay inuu ka kordhay sonkorta ay ka cawdeen shahlayaashu ayaa meesha ka saaray arrintaasi, iyagoo sheegay inaanay jirin qiimo kordhay. Wax isbedel aha in sonkorta aan kaaga sheegay imika saayida garanayo oo waxay ahaan jirtay 25,26,27 intaasi ku wareegi jirtay. Marka imika muddo intii doorashada lagu jiray ayay 28 maalmo gaadhay, inkastoo imika asbuucan ay hoos uga yara noqotay oo ay marayso ilaa 27 iyo badh imika ay marayso ay hoosna u yar socoto mooyaane. Wax kale oo aan kaga sheego kor kac kale aan kuu sheego ma garanayo hadeer. Anagu deshaha sokortaasan ka iibinaa, waxaa dee kale ka sameeyay aniga yaqaana. Marka sonkortu wacankeedii, sonkortu wacankeedii wax qiimo ku kordhay ma jiro. Waa markii labaad ee ganacsatada shaaha baraadka ee gobolka Togbeer ay tijaabiyaan kor u kaca qiimaha shaaha lagu cabo Burco. 2 ka hor ayay sidan oo kale mulkiilayaasha shaaha u kordhiyeen qiimaha lagu iibiyo, balse maamulka gobolka iyo degmada ayaa ka hortagay qiimaha kuna soo celiyey halkii hore. Cabdisaaq Farax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.